asaku bilaabay wararka iyo muqaaladii ugu dambeeyay ee kanaga soo gaaraya magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Pakistan ayaa sheegay in taliyaha ciidamada dawladda Soomaaliya qasatan ciidamada cirka uu kulan la yeeshay taliyaha ciidamada cirka ee dawladda waddanka Pakistan iyadoo taliyashu ay ka hadleen saameynta ballaaran iyo waliba xiriirka soo jireynta ee ay lahaayeen labada ciidan waa ciidamada cirka ee dawladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Pakistan waxaana labada taliyo ku kulmay xarunta ciidamada cirka ee waddanka Pakistan ee ku taala magaalada Islaamabad ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii xiriirka labada dal qasatan xagga ciidanka ay u soo celin lahaayeen ama ay u sii xoojin lahaayeen taliyaha ciidamada cirka ee dalka Pakistan Marshal Mujahideen Anwar Khan ayaa xaruntiisa kula kulmay taliyaha ciidamada cirka ee dawladda waddanka Soomaaliya Mahamud Sheikh Said oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii ciidamada dawladda Pakistan ay taageero u siin lahaayeen kuwa Soomaalida iyadoo dawladda Pakistan ciidamadoodu ay sheegeen inay ka go'an tahay in dalkooda walaalaha ay yihiin ay ka taageeraan dhinacyada xagga tababarka iyo qalabka ciidamada cirka oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin barta Twitter-ka ee bogga internetka ee ay ku leeyihiin ciidamada cirka ee dawladda waddanka Pakistan ayay waxay ku wadaageen muuqaalada iyo sawirrada kulanka magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Pakistan ku dhaxmiray labada taliye ee ciidamada cirka ee waddamada Pakistan iyo Soomaaliya waxayna bogga Twitter-ka ku sheegeen in kulankaasi uu ahaa horudhac isla markaana la filanayo kulamo kale oo dhaxmara labada dhinac ayna sidoo kale sheegeen in kulankaasi uu yahay mid labada dhinac ay kaga hadleen sidii xiriirka soo jireenka ee waddamada walaalaha loo sii adkayn lahaa taliyaha ciidamada cirka ee dawladda waddanka Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Islaamabad ayaa isaguna wuxuu kaga mahadceliyay taliyaha ciidamada cirka ee dawladda waddanka Pakistan soo dhaweynta iyo sidoo kale aqbalitaanka ay aqbaleen in xiriirka soo jireenka iyo horumarinta xiriirka labada dhinac inuu noqdo mid labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba waxaa la arkay muuqaaladan oo ay wadaageen warbaahinta dalka Pakistan iyo waliba muuqaalada ugu dambeeya naga soo gaaray magaalada Islaamabad oo iyaguna sheegay qasatan ay ku sheegeen in ay ka go'an tahay labada dhinac in xiriirkani uu noqdo mid bilowgiisu uu noqdo mid sii soconaya.